السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد من السلام يا دبان أمت الصوماليات عاد يا كلام السلام يا أكو حلو كسود وين هي لازم فشيا تشانل ويوتيوبر أبو معصبة وشغيل دوست الحلوة أو بنستي أكتر كي مو حيو ولي حي أستاذ حمد يلد حال عيا محمد عبد الكريم يلد عاد يا طن السلام يا سجنا يوتيوب كي سبع يور دمان بوسي شلية هي الشانل الأفشال عاد طن السلام يا أنا وحياة بدنا نسوي كسو كردين كرا ساحات أما ها هاتو يوتيوب رياكشنات بقى أما ها هاتو لكن هانو شيء نسوي رياكشن قولنا نغن وصل نغن يوتيوب كم مشغولة يعني حياة واحد تسمع كلا سواك شلون أو نقطة مت فكر سب فكر سب ده كسو كردية وأي تحي إنه دي وح مع تسمع كفاية ده ووعي قيبت وعي جنتها قيبت حياة بدنا نعلو inuu ku soo kordhin karo waayo waa aktar waana qoraa waana nin aqoon yahayna aad iyo aad baan salaam iyo isagana horay u socon lahayn waxaan ka dhigay mid jacayl oo qoray oo isugu leeyahay oo isku maskaxda iska keenay waa nin dhalinyaro firfircoon oo actifa isagana aad baan salaamayna youtubeada iyo dhammaan youtubeada nairobi aad baan salaamaya soomaalida special soomaalida aad baan salaamaya aniga baan salaamaya لكن waxaan rajaynayaa in YouTube kanu noqdo mid horay soo socda halka ka sii aan baqada barnaamijyada iyo habliisa ama qayb jirin hayo wacyi gelin ha noqoto hadba wacyi ga taagan YouTube ka hadla sidee iyo dhawlweydeen dadisba oo best actor jiraayo kala oo aan wila jiraan gaas ama boy labadaba tumar rag iyo tumar bale aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantooda waan soo dhaweynaa ustaad hiirat welcome ba online hay wa miskax fayow miskax caafimaad qabta aan yara firfircoon aad iyo aad baan isugu yimaynaa ku yuutuub jimaac cabdirashiid walaalkii aad buu mahad sanahay hadalkiisa ayaa soo dhameeyey marka koowaad iyo mar labaad waxaan ilaa soo dhowo hiirad kufushiyaa haa saame walaalkii hiirad kufushiyaa ana ayaa soo dhowo walaalka bad yaan bari maasha allah koorka koowaadan kusii dhameeyey aad iyo aad baan ku salaamaynaa saaxiib waa saan ku sheegnay dhammaan tuu salaamayna waxa jirta hees cusub oo dhowaan aan sameynay adigu fanaan aan aan bii fanaan aan bii dadban ku sheegtoona oo best is chef la oo farinta caadi waa qasar dhawa farinta caadi ugu gudbin karaa ayaanu aad soo dhaweynayna oo de farinta ay doonayaan si sax uga u hal u gudbin karaa oo best is chef le oo istiyaasha ka dhisan oo fariinta gudbin karaya ayaan doonayaa inaan gudbino waa la xamaysan tahay waxa la dhahdaa heestan wiilada jacaylkii qurood iyo qiyaamaha la leedahay marka aduu qisada feedback aad ku taaban doontaa sida oo dhammaystiran youtube comment soo gudbi doona insha allah waa taaban doontaan halkaas ku taaban doontaan oo aksa baan qabtay inaan iyo inaan urowkaasi uu meel fogfog uga yimid لكن آخر كم كنت أستي في الجروبي ويان ها سو يوتيوب كم بس كده داون دون إن شاء الله هي استلفت جيدا يوتيوب كم بس كده داون دون تا سواء بحلو ألو الحاسة تاعي موسيقي يا طاشة من بورا يفولي بس كيف عايزة طبيعة كاهس طبعا مثلا أنا يا نوي السلام من تيم waxaa ku xirmi doonaa youtube-kan waxaa ku xirmi doonaa aweena badan fanaaniin badan shilaaye badan musuushino badan adugu ama qayb musuushan oo ama ustaad ha noqoto ama musuushista ha noqoto ama abmaan ha noqoto ama fanaan ha noqoto ayaa ku xirmaya ku xirmi doonaa qayb hadda ku xiran iyo wax kuwa ka badan ba ama america ha joogaan ama youtube ha joogaan ama hargeysa ha joogaan ama bukchi ha joogaan ama nairobi ha joogaan ayuun kuwa badan ma halkaa socon doontaan ama gobolka tog dheer ba ha joogaan barco ha joogaan ba halkan unbaad kala socon doontaa insha allah masuuliyinkooda ama heesa bedelaan reer barco wuxuu diga yaqaanay ama heesa bedelaan ama wax kale ha keenaan ama riwaayada ha keenaan waxyaabaa insha allah halkan unbaad kala socon doontaan waxaan rajaynaynaa mid waxyaaba badan aad ka faa'iidaan oo wacgelin ha ahaada wax kale ahaadeen inaan halkan soo gudbiyo oo waxyaaba badan aad ka faa'iidaan
marka heestaas oo soo wadnaa jacaylkii qabloodii qiyaan waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa jacaylkii qabloodii qiyaamaha ayaa la yidhaahdaa aada iyo aada noo idiin salaamaya rawakaas waxaan leenahay jacaylkii qabloodii qiyaamaha nabaanba soo baxaysa iyaduna rawakaas waxaa la yidhahay oranaysaa anigoo quman oo qiimiyo wanaag laan karna baalka soo galay intaba magankiisa sheegi doonaa dib fiilbaaga dumar kala socon doonta.